ciyaar aad iyo aada u xiiso badan ayaa waxay dhex mari doontaa west ham iyo chelsea. waxaan la soconnaa chelsea hoganka inay haysato premier leaga, hase yeeshee ciyaartii ay la ciyaartay ma united, waxaa u malaysaa ma united ciyaartaasoo cristiano ronaldo aan la cayaarsiinin oo ma united ay kusoo tala gashay dhexda inay ka xirto, geesahana ay u diiddo in aysan ciyaartooyda james reed iyo alonso inay labada gees aysan ka socon kubadan kusoo ridin. taas ayaa waxay keentay in chelsea gool weerar ku celin kubad laga helay, goolna laga dhaliyay. kadibna waxaan ognahay in gool kulaad loo dhigay, taasoo aniga ahaan aan qabo inaysan gool kulaad iila muuqanin ay ahayd basagwa qalad fudud oo ku galay ayay iila muuqatay. si kastaba haatee, ma united waxay muujisay difaac adag. ciyaartii ku xigtay waxay la ciyaartay watford ayay la ciyaartay, inkastoo lakaku la keenay, lakakuna oo muddo dhaawac ku maqnaay, laakiin waxaa dhici karto inuu wax ka bedelo. west hamna waxaan la soconaa liverpool inay ka adkaatay, ay saddex gool ugu adkaatay, taasoo ay keentay kubadaha dhedheer oo xarqan 18 lagu rido ama madaxa lagu dhaliyo inay meeshaas ay guul ku gaartay. tii ayayna wadi doontaa west ham haddii ay kubadahaas dhedheerka iska celiweyso iyo ciyaartooydaas madaxa ku dagaalamayo. chelsea waxaan qabaa inay guuldarro lasoo tegi doonto haddayna qaab ciyaareedkooda kor ka dhigan oo ciyaartii watford oo kale hadday soo bandhigaan. laakiin waxaan la soconnaa 22 ciyaar oo tukel oo bannaanka usoo baxay in 13 kamida wax guula laga dhalin, laba ciyaar keliya laga adkaaday. taas waxay ku tusaysaa difaaca chelsea sida uu adag yahay, laakiin labada ciyaaro u dambeysay waxaa u malaysaa difaacooda iyo qaab ciyaareedkooda inuusan chelsea sida hore ahayn, khaasatan hadda jorginho ayaa soo noqday. lakakuna waxaan qabaa inuu wax ka bedeli karo. west ham laftigooda ciyaartooygooda dhaliyaha antonio aan ognahay 8 ciyaar oo ciyaar hal gool keliya ayuu ka dhaliyay. taas waxay ku tusaysaa west ham gool dhalinteedii inaysan fiicneen, oo brighton oo gurigooda ugu timid inay ka adkaa waayeen oo hal iyo hal ay u kala tageen, xataa brighton fursado badan ay ka heshay west ham ay ka adkaa karto. marka saas daraaddeed fursadii brighton hesha haddii chelsea hesho, waxaan qabaa chelsea dhaliyaal fiican inay qabaan ayna meeshaas guulal ku dhali doonaan, guulna la tegi doonaan. labada kooxba chelsea hoganka inay sii dheeraystay rabtaa, west hamna afraad inay gasheertaa. marka waa cayaar labada kooxba saddexda dhibac aada iyo aada ay ugu baahan yihiin. marka waa cayaar aada iyo aada u fiican oo la fiirsan karo. waxaana qabaa cayaartaas inay u dhowdahay inay barbardhac ku dhamaan karto ama cayaar isku dhow oo isku dhigan inay naqan karto. david moyesna waa rajadiisii ugu dambeysa ee afarta oo ku dagaalama. marka waa cayaar aada iyo aada oon fiirsan karno.